wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland mudane Yasiin Maxamuud Haaji Xiir Faraton ayaa maanta si rasmi ah u furay shir lagu falanqeynayay istaraatiijiyada 5 sano ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland iyo waliba sidoo kale habsami socodka hawlaha shaqeeyay wasaaradaasi waxaana shirkaasi ka soo qayb galay masuuliyiinta heer gobol ilaa heer degmo iyo waliba sidoo kale agaasimo waaxidiyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Yasiin Maxamuud Haaji Xiir Faraton wasiirka waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda uu leeyahay shirkani haa iyo kormeerayaashi iyo hadii iyo hata kooxdeenan ahmiyadda maanta halka kan tababarka loo qabtay ee ah agaas gudoomiyayaasha gobolada iyo gudoomiyayaasha degmooyinka ee waxbarashada maanta waan idin salaamayaa waxbarashada in dhibaatooyin badan haystaan waa miday ma ognahay waxaana lagaga bixi karaa in wada tashi in la isu yimaado laga wada tashado la isla eego intii naagdee toos gacanta ugu haysa aada ra'yi ka bixisaan dadka kalena wixii araa ee deel arko ee u muuqda laydinku miiriyo waxaanu ognahay iskuullada dowladda ama publica inay xaaladoodu aada u hooseyso meelo badan kulley intooda badan ma wada odhan karo aar wanaagsan laga yaaba inay ku jiraan duruufo badan baana arrimaha waxyaala badan baa u sababa waxaa dee xil naga saaran yahay oo laynaga sugaya ummaddii inaynu iskuulladii inaynu dib u noolayno oo dib u kicinno oo dhaamo tii oo kasta waxaa xil ka saaran yahay deegaankiisa iskuullada ah sidii uu ilow talaabo talaabo sidii uu bal waxqabad wax laga qabto oo wax iska bedelaan uu isugu dayi lahaa waxaan intaa idinku darayaa sababaha iskuulladu u liitaan in badan oo ka mid ah waxaa loo tirinayaa macalimiinta macalimiinta iyo maamulayaasha iyobaa loo tirinaya oo waxaa loo dadka badankiisu ay aaminsan yihiin in macalimiintii ka tagtay ay iskuulladii dowladda ka tagtay in dad aan waxba garanaynin ay buuxiyeen kaalintoodii arrintaas wax ka qabaad bay u baahan tahay annagu wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan inaanu macalimiinta imtixaan ka qaadno dhammaan kuwa bay roolka ku jira ee dowladda iyo kuwa aan ku jirinba waxaa alaalay wixii iskuulka maanta ka dhiga in imtixaan laga qaado imtixaanka marka la galo saddex gruub baa loo qaybsamaya gruub aanu u aragno inaanay waxba dhigi karin tababar hagaagsanna qaadan karin oo inay ka baxaan meesha ay tahay ama dowladda ha u qoraadeen hore ama kuwa kaalinta u buuxiya ee meesha ka faa'iidaysta kay doonaan wixii aanu aragno inaanay waxba dhigi karay oo la tababari karay oo muddo gaaban lagu gaarsiin karayn meeshii la rabay way ka baxayaan systemka qaarna tababar baynu gelinaynaa intii kuwaa dhaanta oo tababarmi karta waxaan rabnaa inaanu tababar gelino wixii inta loo arko inay iyagu qualified yihiin oo ku filan yihiin waxa iyaguna halkaasi sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyagoona ku dheeraaday sidii kor loogu qaadi lahaa habsami socodka hawlaha shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland liban Cismaan Cali telefishinka aerial Hargeysa